Sida aan la socono maanta magaalada Muqdisho waxaa lagu soo gabagabeeyay shir ay yeesheen markaa mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed waxaana laga soo saaray qodobbo oo ay ka mid ahaayeen arrimaha doorashooyinka iyo sida looga markaa looga falcelin karo waxaa sidoo kale xusid mudan oo ku jirtay in magaalada Muqdisho laftirkeedu ay yeelato maamul u gaar ah marka arrimahaasi isa saaran balka waran بسم الله الرحمن الرحيم مركب ورئيسا وعن ربائنا بعد ميديا تي في صومالي كيبل انتي جاني سوى شئيني نداو الطبع والسلامية انتا كدي ولال الدون كل لبا وقيم صلا انتا وحي كبد لنا وحواي وحو ومعناها معنى إليهن أن لا جرنين واي. أدونك حقوق يسمى وضو ديمقراطية. ديمقراطية مركل إليه هاي معنى إذا هو واي أمد ميل دجن أو تشتهي أو إصدارتهي دتك معمولة أما هو جانك أون قنية أيج إصدارته. إكسامبل مركان كوسوقاتو وضمدا وسترينك هدا. oo Mareykanka iyo Ingiriiska iyo Yurub ay u horeeyaan Afrika qaxooti badan ayaa aada oo badaha ku dhamaada maxay u doontaan meeshaas ay tahay way wadankooda uga tagaayaan way dhibaatadaas iyo bad iyo dhimasho ay u doonayaan waxa way wadankoodii wadamadoodii ayaan siyaasad xasilan oo degan aan lahayn wadamadaas ay u ordayaan qaxootigu aadayaan waxa ka jirta siyaasad degan oo xasilan oo dimuqraasi ah oo ku timid isdoorasho iyo daacadnimo inteeda badan marka wadamada afrikaanka laba wado waa la yaqaanaa wado inqilaab ah oo ciidan intuu la wareegay dal iyo awoodii oo mataqaanaa rule of mataqaanaa loogiisa uu yahay mataqaana xukun military oo amar qaadasho ah iyo wado dimuqraatiyad ah oo la isdoorto oo la isku yimaado aniga waxaan aad ugu farxay runtii waan joogay doorashadii hadda ugu dambeysay goobtaan fadhiyay ee lagu doortay maxamed cabdullaahi farmaajo madaxweynaha hadda dalka madaxda ka ah markii doorashadii dhamaatay oo doorashadaasu uu ku guuleystay maxamed cabdullaahi farmaajo intii fadhisay oo xafladdaas fadhisay waxaa labada garab ka istaagay laba nin oo madaxweyneyaal horey uga soo noqotay oo isbedeleen markaasay intay gacmaha isqabsadeen ayaa labada gacmood nina bidixda ka istaagay nina midigta ayaa saddexdii madax labadii madaxweyne oo horey madaxweynaha cusub gacmihii sidaa kor loo taagay yacni runtii qalbigayga farxad aada u weyn ayaa soo gashay taasi macnaheeda ma ahayn wax kale waxay ahayd soomaaliya waxay gaargashay wadadii dimuqraadiyadda ayay cagta saartay waxaa la yaabay weliba ragga rag maaragtay da-a ma ahayn dhalinyaro ah oo madaxweynaha hadda jira isku is-aadan yihiin aysan wax badan kala weyneyn ama aysan kala yarayn ahayn yacni soomaaliya waxay gashay wadadii dimuqraadiyadda oo aan adduunku u arkayo saddex afar sidii Mareykanka oo kale waxaad arkaysaa xafladaha marka la dhigo ilaa shan lix toddoba madaxweyne oo dalka soo xukuntay oo saa isu garab fadhisa marka farxad bay igelisay dimuqraadiyaddii waddankii inuu noqday waddan iftiin uu ka muuqdo dimuqraadiyadda laakiin hadda dabcan waxyaabaha jira waa dareemi waxyaabaha jira marka walwal baa jira hadda waxaan rabaa hadda inaan ka hadlo maxaa jira hadda waxaan rabnaa doorashadaas lafteeda yacni xildhibaanadii lasoo doortay boqolkiiba boqol daahir ma ahayn nadiif ma ahayn waa la is ogaa yacni dad baa xuquuqdoodii lasoo duudsiiyey
dad baa ayagoo salaad ku maqan la yiri doorashadii waa dhacday ayagoo xaq u leh candidate inay noqdaan. Dad baa ma taqaanaa konta ka qof inta meel la keenay ay 3-4 xildhibaan oo aysan lahayn doorta la yiri oo doortay meesha ka dhacday waa la yaqaanaa, waa tilmaami karnaa haddii loo baahdo. Yacni dowlad goboleedyadii markaas jiray, yacni cadaalad darro. Marka waxaan ka hadla maanta maxaa la samaynayaa, soo qabo dadku waxay ka walwalsan yihiin, ka soo qabo wixii doorasho dadban ay noqotay. Beel ayaa waxay mataqaanaa leedahay xumin xildhibaan, beeshaas waxaa la yidhi 100 xubnood soo xula. Marka waxaa ka musharax ka ah oo taagan ee ka soo qabo muxuu ahay 5 oo u taagan xilka xildhibaannimada inay u tartamaan oo beesha jifadaas ka dhashay oo ka yimid 5 walwalka jiraa wuxuu yahay qof ka mid ah in la yidhaahdo adiga liis soo qoro, liiskan keenso, liiskan markaa keensato 100 la ansixira. Ma fahamtay? 4 kale oo qof oo meeshii taagan xuquuqdoodii aaway, cadaaladii aaway, justiceska aaway, walwalka la qabaa kaas weeye. Waxaa la rabaa fair and free election. Waa gartay marka laga yimaado laftirkeeda tan doorashada, maxaa xilligan ku soo beegay in Muqdisho la yiraahdo maqaam ama maamul gaar ha lahaato? Maxaa xilligan oo kala guur ah oo dalka doorasho uu galayo, maxaa ku soo aadiyay arintaas? Maxay macnaha oo samayn kartaa? Horta Muqdisho waa la dulmay runtii. Aniga waxaan aaminsanahay magaalada Muqdisho inay ka mid tahay magaalooyinka dulman sida Hiiraan oo kale, oo laga galay dulun iyo dembi laga galay Hiiraan, saasoo kale loo dulmay. Banaadirna waa la dulmay. Yaa dulmay marka? Su-aasha tan waay. Waxaa dulmay madaxdii soo martay dalka, madaxweyneyaashaas hore oo hadda madaxweynaha gacmaha saaranahay. Haddii la fiiriyo waxay ka dambeeyeen, waxay ku dhasheen oo maaragtay ka soo jeedaan gobolka Banaadir bulshada ugu badan. Waa ay u sameyn waayeen waagaas? Yaa u diiday markii maamul goboleedyada kale la dhisay inay Banaadir dhisaan? Maxaa u diiday? Marka lagu eedeynaa maanta keliya madaxweynaha hadda jira, marka waa dembi, waa dembi laga galay gobolka Banaadir oo saddexdii kasoo bilaaw ilaa iyo mataqaanaa xilliga carte 20 sano ugu dambeysay, dembigii laga galay ka mid tahay. Dowladdaanu hadda si gaar ah yaa uguma eedaysna, because kuwa horeba ma aysan samayn. Marka qaybay ka tahay kuwaas hore kolay la mid tahay, laakiin gobolka Banaadir xaq buu u leeyahay in la siiyo maamul goboleed sida dowlad goboleedyada kale ee dalka ay u dhisan yihiin inay u dhismaan. Gobolka Banaadir xaq buu u leeyahay. Taasaanan aaminsanahay aniga. Waa gartay arrinta marka doorashooyinka waa taogeed garowe laftirkeedu maalmo ka hor waxaa kusoo dhamaaday shir oo looga hadlayay arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan weliba qodobada aad miisaanka loo saaray ahayd doorashada. Buuq badan baa taagan. Maxaa kuu muuqda adiga maadaama aad nin muddo kusoo jiray siyaasadda laftirkeedu? Aad horta shirka garowe aad iyo aad aan ugu hambalyeynayaa runtii. Waxaa kasoo qayb galay dad badan oo eliitkii Soomaaliya ama dad badan oo siyaasadda Soomaaliya muddo kusoo jiray. Waxgarad badan baa kasoo qayb galay, mas-uuliyiin fara badan baa kasoo qayb gashay oo dowladda federaalka hadda shaqeynaya ka tirsan, iyo maamulo horay uga ahaa jiray dowlad goboleedyadiiyaa kasoo qayb galay. Meel aada u sharfan oo runtii doodo macquul ah oo ummadda Soomaaliyeed in badan ay ku qanacday ayaa ka socday. Qodobada ugu soo baxana waxaa ugu muhiimsanaa, waddan kasta waxaa haga dastuur lagu heshiiyey oo la fuliyo. Waxaa laga soo qodobka koowaad noqday in la hirgeliyo dalkan oo qolo walba markay muddo 4 xukunto dastuurkii mar walba uu qabyay yahay dastuur la qabyo tiro 2025 in uu dhaco ayaa qodobada ugu muhiimsan ka mid ah. Waxaa ka mid ahaa federaalka in salka loo dhigo oo aan la isku qabqabsan oo dowladda federaalka oo dhexe
iyo dowlad goboleedyadu yani tas xeer kala xadada awoodahooda la sameeyo oo federaal rasmi ah si fiican loo dhigo. Waxaa ka mid ahayd amniga in la sugo oo ciidamo qaran oo Soomaali oo dhan ku kalsoonaan karto in la dhiso. Waxaa ka mid ahayd oo xaqiiqada dhabta ah ugu muhiimsan iyadana in mataqaanaa doorashooyinka ama habka doorashada u dhacayso oy u soo horeyso midda maanta la gelayo. Doorada marka aan ku dhammaystiro, doorashada marka maanta la gelayo, maxaa la rabaa? Maxaa buuqu ka taagan yahay? Maxaa la isku haystaa? Guddi doorashada la magacaabo. Guddigan waa Soomaali, waa dad Soomaaliyeed. Laakiin maxaa looga biidiisan yahay? Waxaa looga biidiisan yahay yacni inay dhinac u xaglinayaan, inay duudsiinayaan xuquuq nin musharaxa uu leeyahay. Ka soo qabo aniga haddii aan musharax ahay oo let me finish. Waxaa dhacday, ka soo qabo aniga musharaxaana, beeshaydaan u doontay kursi, xildhibaanaan doontay, rag kale oo kolleegadayda oo dadkaygaane xildhibaanay soo doontay. Nimankaas marka yimid in amar la siiyo, la yidhaahdo hebel ah xildhibaan oo hebel xildhibaan ka soo dhiga, hebel oo xildhibaan ha yimaado, aan kaa rabaa. Intii kale oo beeshaas xaqa u lahayd inay tartantane la mataqaanaa isbaaro loo dhigto, walwalka laga qabo oo maaragtay laga walwalsan yahay, qodobkaas waay. Waxaan doonaynaa doorasho xaq iyo xalaal ah ama fair, aan waxa afka qalaad lagu yidhaahdo fair election. Waa laqa kelmadda iga raala. Waxaan ugu jeedaa marka free and fair election waxa laga rabo, taas waay. Waxaa loola jeedaa ka soo qabo maamul goboleedyaa la soo dhisay, xusuusaan leenahay way ogna, qof waa la geeyey, qofkaana madaxweyne meeshaan ka noqonaya. Dadkii xaqa u lahaa oo inay ku tartamaan oo garab istaagaan oo ergadaas lasoo xulay iyo baarlamaankaas ay ku tartamaan, xaquuqdoodii waa la duusiyey. Cadaalad daraan dhacday, justice la'aana dhacayso, maxaa imaanaya marka? Waa gartay guddigii shaqadii weli maysan bilaabin. Marka taa laftirkeedu waa ka horraacsa lama oran karo. Walaal, sasaanka la arkay guddigaasi dadka doorashooyinka u socdaahay waxay ku tilmaameen guddi aan xaqsoori karin dadka oo cadaalad aan u samayn karin, guddi mataqaanaa ka socda hay-ada gaar ah oo mataqaanaa dowladda u shaqeeya, guddiyo laga soo xulay ayay u arkaan. Marka taasaa keentay dadka inay dad badan ka biyo diidaan. Waxa aan doonaynana waxa waaye guddi uu xaq soora ka soo qabo. Aniga musharaxaan ahay, nin ama wasiir ah ama mataqaanaa dowladda federaalka ay wadato ayaa ila tartamaya. Aniga xuquuqdeediyaa la rabaa in la duudsiiyo oo la yidhaahdo adiga xaq uma lihiday joog, hebelaa lasoo dooranayaa, hebelaa liis soo qoranaya, beeshayda uu liiskii ka soo qortay. Markaasoo wuxuu yidhi waxaan rabaa boqolkaas qof liiska soo qoro, taasaa la ansixiyay. Guddiga waxa looga cararayay waxa waaye kaas inay u ansixiyaan ay yidhaahdaan liiskaada sax. Laakiin aniga waxaan rabaa beeshu si madax bannaan oo xor ah oo aan idina qusayn inay u soo xulato ergada wax dooranaysa, annagana aan sidaas uhor istaagno. Waqtiga laan leynaa, haddii marka dadka hadda cabanaya, gaar ahaan guddiga ka cabanaya, iyagu loo dhiibo laftirkooda, soo haddana cabasho kale ma noqonayso? Ma waxay doonayaan inay iyagu soo xulaan, maxayse ku qanci karaan? Aniga horta waxaan kasoo horjeedaa cadaalad darro bas. Qolada hadda mataqaanaa musharaxiinta madaxweyneyaasha ah, haddii liis loo dhiibo soo qorta la yidhaahdana, sida qoladan inay u soo qorayaan ayaa dhici karta. Sida hadda kan looga soo horjeedo, ku lamida oo ayaga favorite u ah aa laga yaabaa inay soo qoraan oo keenaan. Laakiin aniga waxaan u doodayaa hoon arkaa oo keliya inay dhacdo doorasho xor iyo xalaala oo qof kastaahi oo xaq u leh, taasna waxay ku imaan kartaa in loo madax banneeyo nabadoonnada beesha inay
بقولك قف سي حرقة أي قصة حران أو أنا لقو فرقلين كدبنا أنت دورة شو استاكتا وكرسي قاس وضالة إنا يمتقانا أي دورتان واتا أهلا وما هتصنطاي وحربا مركا أقدم بيتي أرنتي جيران وات كده واجستي ما حيكونا مغطا والله أرنتي جيران وحا هيسو حقيقة نبتا مركا كاقا هادلو يعني عدالة درو جامورتي وسيدي دي قبل او دالك الصوماليا لوغة تليجري تدوبادي كميدي هيد لابا قبل اي سدح قبل لغاندي مركاسي وحي يهين مركي لابا اللي اما سدح قبل لغاندي وحي نقدين دولت قبلات وفرسيا بركي شرعيقا وحو ديقا لابا قبل وحي كبادن اه دولت قبلات كورن جبلان اي هاجرتي مانتا جبلانا لو بحشي وال قيبي بايدا بوكلا ساسو كلا ايا جير جير سي بكولي ايا وال قيبي مركاسا دولد قبلية دي لغن ديگا كل جيس ميل كست هيران واسيدي سي لما قيبين مركا هيران وحو اوبا هاي ها قرنخسي عدالة دا او امد الصومالية دي كقرنخ دو لكن حد حلي اون مارك تي وحل وجرا ادك يا سمي مركا يا عدالة الرداس كسمي عدالة الرداس وحا كسمي دولدي ملتيري اهيد ومحمد سياد برسي ديتن يسدح دي اي قبلات الدلك الصومالي قيبسي وانا وحي كيني عدالة الرداس الدلك انو دبقوا بربرو اي استانو اهيد حقيقة نبتال وادوكتهين مركا عبشاد هادا هيران وحا هادا تاقن مباهانا تي سياد برا محمد سياد كتاقي انتي كانان واقو قيبي labo iyo saddex uu ka dhigay hiiraana wuxuu u dhaafay sideedii waa madi marka waxay xaq u leedahay inay Soomaali u garnaqdo baarlamaanka qaranka uu garnaqo meesha 18 gobol Soomaali ugu qoronta ay dastuurka 19 in lagu qoro oo hiiraan ay hesho gobolkii ka maqnaa markaas cadaaladeedu soo noqonaysa hadda dowlad goboleed ka dhisan ee Hirshabeelle oo hiiraan ka mid tahay ee aad loogu soo horjeedaa dowlad goboleedka Hirshabeelle marka la fiiriyo ee qayb ka mid ah ee Hiiraan marka ee ma tan hadda aad adigu sheegtay ee hore loo sameeyay miya ma arrin kale hadda ay qabaan ba laftirkeeduna ka hadashay ma Soomaali way ogtahay balada arag ee Hirshabeelle markii joor hadda lagu sameeyay xilibanada Hirshabeelle سيلو سوقري قدي اريت هدا كهادلهي قدغي ا لقري او خليبانه سوخولاي يعني سيده لو قري سيده هدا قدغان لقري كلو وها او لغا قيلينيو نين با لو قرشي انو مدخوينه كو نوقدو نين كيانا كو نوقدي يعني ما جيرين فير ان فري الكشن حر دورشه حر يا حلال واخ لا يرادو ما جيرين خليبانادي قفوا صن أسيج فيكسين نيكي مشرحة هاي قفوا صن أو جولان هل يبغى لقى ما دقين مركا دتك وعي جديدين ويكسر ما يعني عدين كرا لكن هذا ويا الله والله ولد جوا سومالي يقول إنه وفرسان يسي وين التقانا فرصة ما داس وحكى شقي دولة الفدرال كا هي نيكي اللي دورتي أيضا أجدد وتهاي دنت اللي جلي يا تافيري حد عدى على درادة إماريس وآه نيكاس لسي inu xilibaano aan xaq u dhisnayn oo ka soo saaro dowlad goboleedkaas oo kadib hadhow tima taqaana ee dhinac u tuman dhinac ayaa laga sameeynaa ala kulli xaal arintaas waxa ay arin yaani taariikhda Soomaaliya ay wada ogtahay sidii loo sameeyay marka ninkaas hadda anaga si gaar ah maba reer hiiraan hadda maba aaminsana intooda badan yaani in ay Hirshabeelle haq iyo xalaal lagu dhisay saas daraadeedba ayaga xuquuqda ka maqanayba u dagaalamayaan tan hadda meel iska dhigeen oo hadda wax walwal ay ku hayso ma jirto.